soo noqoshada madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa dan weyn ugu jirtaa Soomaaliland waxana ay ka haysataa ballan qaadiyo waaweyn oo u suurto gelinaya aqoonsi caalami ah Trump boqolka casho ugu horeeya talaabooyinka uu qaadi doono ayaa Soomaaliland saddex qodob oo muhiim ah ugu jira waxana aynu ku falqaynaynaa warbixinteena madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale loo imaamaday madaxweynaha waddanka Mareykanka iyadoo uu ku guuleystay codadkii ugu badnaa ee dadka Ameerikaanka ah ay ku kala dooranayeen madaxdii uu loolamaysay jagada ugu sareysa waddanka Mareykanka hadaba maxaa suurtageliyay guushan taariikhiga ah inuu gaaro madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump xildheerayaasha si weyn u falqaya siyaasadda waddanka Mareykanka ayaa sheegay inay laba qodob u suurtageliyeen inuu guushan taariikhiga ah gaaro maanta oo mar kale noqdo madaxweynaha waddanka Mareykanka majaraha uu qabanayo lambar 1 waxa ka ah dhawaan isaga oo meel fagaare ka khudbadeynaya ayaa isku day dil uu ka badbaaday taasi oo uu ku helay taageero xoog leh dad badan oo aan codka siinayn markii horena ay dhinciisa u soo janjeersadeen madaxweynaha waddanka Mareykanka ee cusub Donald Trump shirqoolkaasi ayaa farac dilay uu kaga baxsaday balse waxa uu u taray inuu maanta talaabadan xaqiijiyo qodobka labaad ee Trump markale taashka saaray ayaa xeel dheerayaasha siyaasadda Mareykanka falqaya ay sheegeen inay tahay ninka maalqabeenka ah ee Elon Musk la yidhaahdo kaasi oo si weyn ololihiisa uga qayb qaatay iyo inuu mar kale soo noqdo hase yeeshee isagana ballanqaadiyo dhinaca ganacsiga ay ka dhaxayaan iyo dana siyaasadeed oo ay ku heshiiyeen maalqabeenka kan ka dambeeya guushiisa madaxweyne Trump boqolka maalmood ee ugu horeeya tallaabooyinka uu qaadi doono madaxweynaha taajka la saaray maanta ee waddanka Mareykanka ayaa saddex qodob oo uu Soomaaliland dhinaceeda u soo qaadayaa ay ku jiraan waxaana kowka ah inuu si rasmi ah ugu dhawaaqdo doono aqoonsiga Soomaaliland saddex bilood iyo toban ka casho ugu horeysa taladiisa iyadoo tani ay guul taariikhiya Soomaaliland u noqonayso oo 33 sanadood ee ugu dambeysay ay u soo xusul duubaysay waxaana uu ku jiraa barnaamij siyaasadeedkiisa madaxweynaha maanta la doortay waddanka Mareykanka ee Donald Trump lambar 2 waxa uu fariisinka ugu weyn ee Afrika ka dhigi doonaa Soomaaliland berbere iyadoo halkaasi uu soo degi doono ciidanka Mareykanka waxana uu arkaa halkan inay tahay goob istaraatiiji ah oo Afrika oo dhan uu kaga maarmi karo waddanka Mareykanka tanina waa talaabo kale oo uu qaadayo Trump boqolka casho ee ugu horeeya dhinaca Soomaaliland ugu soo dhawaanayo fariisinkan ayaa hadda waxa uu ku yaalaa waddanka ay deriska yihiin Soomaaliland ee Djibouti hase yeeshee waa laga soo rari doonaa lambar 3 saanada iyo ciidamada Soomaaliland ayaa kor loo qaadi doonaa waxaana la siin doonaa tababar heer sare ah oo ay kaga hortagi karaan dhinac kasta oo ay dhibaato nabadgelyo darro kaga imanayso Soomaaliland maadaama uu Mareykanku u dhex joogana sababaha uu u dhisayo ciidamada Soomaaliland saanada casriga ah ugu wareejinayo ayaa ah inay xasilooni iyo nabadgelyo dareemaan muwaadiniintiisa fariisinka military ee magaalada Berbera ka shaqeynaya iyo ciidamada uu halkaasi keenaya saddexdan talaabo ee ay ila wareediyadu sheegayaan inay ku jiraan qorshaha boqolka cashe ee madaxweynaha maanta la doortay ee Trump ayaa Soomaaliland wax weyn ka taraaya dhinaceeda una noqonaya guul taariikhiya oo ay sugeysay 33 sanadood ee ugu dambeysay haddii ay u dhacaan sida la saadaalinayo.